wasaaradda horumarinta caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta daafuray nidaam casri ah oo si fudud loogu diiwaangelinayo mihnadayaasha caafimaadka ee ku sugan gobollada iyo degmooyinka dalka, kuwaasi oo si mutadawaanima uga qayb qaadan doona ka hortagga caabuqa coronavirus. Munaasabad kooban oo lagu shaacinayay bilowga habkaasi casriga ah oo qof kasta oo mihnada caafimaadka lihi uu si fudud isku diiwaangelinayo isagoo gurigiisa ama goobtiisa shaqo jooga ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, waxaana goobjoog ku ahaa madaxweyne ku-xigeenka ahna gudoomiyaha guddida ka hortagga xanuunka COVID-19 wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud, iyo qaar ka mid a golaha wasiirada iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabaddaasi ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda waddaniga ah ee GTS oo si muwaadinnimo ah oo dareen leh isugu xilqaantay inay agabkani ugu deeqdo una samayso wasaaradda caafimaadku ay kaga howlgasho howlgalka arrinta xanuunka coronavirus ee khatarta ku haya bulshada caalamka saameeyeyna. Lagu diiwaangelinayay dhakhaatiirta ama bahda caafimaadka ee la tacaali lahayd xanuunkan si mutadawacnimo ah, keliya maahe qalabkii ama tabletskii gobollada xarumaha wasaaradda horumarinta caafimaadka la dhigi lahaa, haddii dadku aanay u wada suurogelin inay online isku soo wada diiwaangeliyaan, inay yimaadaan xagga iska diiwaangeliyaan iyo xaggan xarunta ay wasaaraddu runtii iyaduna samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad wasaaradda iyo guddidaba. Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland Cumar Cabdillaahi Cali oo ugu horeyn madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu nidaamkani leeyahay iyo sida uga qayb qaadan doono yareynta iyo isu imaanshaha bulshada. Isagoo wasiirku ku hadlaya ayaa waxa wuri madaxda shirkadda GTS oo muujiyey wadaniyad, oo muujiyey dareen, oo muujiyey inay ma qaatay inay iyagu dhankooda ay qayb ka qaataan howlaha aynu ugu jirno diyaargarowga iyo ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunkan adduunka aafeeyey. Aad baan ugu mahadcelinaynaa. Run ahaantii waad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu hortagay waxaa ka mid ah in waddamadu ay leeyihiin cudud shaqaale caafimaad oo nidaamsan, oo tiro kooban, oo la yaqaano qofka saameysha uu ka howlgelayo iyo goobta howlgelayo iyo goortu howlgelayo. Arrintaasi waa arrin aada u muhiima. Waxaa markaa aan aada iyo aada marka horeysa aan u sheegaynaa bulshada in qof walba oo reer Soomaaliland ahi aqoon iyo farsamo iyo hanti wuxuu kaga qayb qaadan karaa inuu kaga qayb qaato. Shirkaddaasina waxay fududaysay in qof walba isagoo halkiisa jooga uu isdiiwaan geliyo. Maalintaynu u baahnana Ilaahay naguma keene inaynu si fudud u gaari karno. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici ahna gudoomiyaha guddida xanuunka ka hortagga caabuqa coronavirus ayaa waxa uu bogaadiyey nidaamkani casriga ah ee sida fudud loogu diiwaangelinayo xirfadlayaasha caafimaadka. Waxaanu ugu baaqay cid kasta oo aqoon caafimaad leh inay isa soo diiwaangeliso si looga hortago aafada COVID-19. Waxa weeye xanuun u baahan keliya in la maareeyo oo laga hortago waxyaabaha fudfudud oo haddaynu amarkeeda aynu kala qaadanno ama dadku fahmo lagu kala jarayo xanuunkaasi inuu sii socdo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda waddaniga GTS halkii aan ugu talagalnayn degmo walba, gobol walba iyo degmo walba dadka iska diiwaangeliyaan xirfadlayaasha caafimaadku oo isku yimid lahayn xafiisyada isku yimid lahayn ee waqti ay qaadan lahayd qal iyo warqad la qaato la qoro waqti qaadan lahayd. Sistamkan madunidu maanta waad ogtihiinoo waa laga tegey waxa la yidhaha qal iyo warqad iyo buugirejisterka la odhan jiray register ee waxa lagu qori jiray waa laga tegey. Dunidu waxay maraysaa waxa la software oo wax walba fudaynaya kaaydu kubadda daqiiqada maanta sa wax u qortaan ama u hadashaan adduyada daqiiqadu gaadhsiinaya iyo qoraalkii iyo nidaam oo dhan u wareegay. Markaa waxay noqotay in runtii iyo waa isxilqaamay oo saa wasiir ku sheegay aynaanu yeeri annagu ay garteen in markii mar haddii la yidhi ha la diiwaangeliyo dhammaan xirfadlayaashii caafimaadka inay yidhahaan war annaga hayna sistamkii lagu diiwaangelinayo oo dhib yar qof walba isagoo gurigiisa jooga degmadiisii jooga halkaa iska diiwaangeliyo. Dhahdo aanu master hebel hebel waxaanahay mudane hebel hebel oo dhakhtara
وجامعات ذاك صوب بحي هلك كسوق طورو أنا وحنا هيبل هيبل أما هبلاي هبل أو نارسة أو كسب حي جامعة هبلايو سدارك كسوق ليو حمزة جامع حسين حمزة هو ستار تي في هرقيسا.